natiijo hordhaca oo ka soo baxday doorashadii madaxtinimada ee shalay ka dhacday dalka srilanka ayaa muujinaysa in codadka ilaa hadda la tiriya uu ku horeeyo ninka lagu magacaabo anura kamara kumaara ayaa ku guulaystay boqol kiiba saddex iyo konton codadka ilaa iyo hadda la tiriyey sidaasi waxaa shaaciyay guddiga doorashada waxaa kaalinta labaad ku jira hogaamiyaha mucaaradka sajuud baramadaso oo helay boqol kiiba laba iyo labaatan halka kaalinta saddexaad uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya anuura kamara ayaa hadduu ku guulaysto doorashadan waxaa sugaysa shaqo adag oo ay ugu horayso karuqaadidda shaqaalaha fadhiidka ee dalkaasi kaasoon weli da dal dal da dal ka soo kabsan qallaaso dhaqaalo oo dalkaasi ragaadiya tobankii sane ee lasoo dhaafay doorashadan ayaa tii ugu horreysay ee dalkaasi ka dhacda tan iyo markii uu dumay nidaamkii dhaqaale ee sirilaanka sannadkii laba kun iyo laba iyo labaatankii markaasoo dalka laga waayay sarifka lacagaha qalaad taasoo keenta inay dadku awoodi waayaan inay soo iibsadaan waxyaabaha as-aasiga u ah sida gaaska daawada iyo cunnada